soo yalabata waqti ma ku garashaad baan idin salaamayaa dhammaantiinba bulshada soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan hambaliyo aad iyo aad culus aan halkan uga diro, si kale iyo laaba aan halkan uga diro madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaalilan Mudane Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Sayliici, labadoodaba aan halkan hambalyo uga diro, iyo madaxda qaranka ee kale ee insha allah la shaqayn doonta. Dhammaantiin baad iyo aad baan idin salaamayaa. Maxay tahayeen dimanka la tartamayo, marna waa gool, marna waa guuldaro. Marka gobonimadu waxay ku jirtaa mar walba haddii lagaa guuleysto inaad mataqaana aad hanaysida bay gobonimadu ku jirtaa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalinayaa Muuse Biixi iyo Sayliici baa aad baan ugu hambalinayaa. Laakiin hambalyada waxaa daba socda waxa weeye, kolleyba waa dardaar iyo mataqaanaye iyo duco fara badan baa daba socota insha allah. Lama yiraahdo uu ku guuleystay mataqaanaye hawato shaqadiisi, laakiinse waa loo duceeyaa. Runtii si kale labaa loogu duceeyaa maxaafid iyo mucaarid labadaba. Waxaan idinka rajaynayaa inaa mataqaanaye usoo ducaysa marinka rajaynayaa in ilaahay xilkaa ku asturo waayo haddaa mataqaanaayeno karaahi iyo habaar aa kala daba tagtaan, laga yaabaa in xagga ilaahay waxyaaba fara badan ay khaldamaan. Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay idinka oo mataqaanaaye idinkaga jirto laxa jeclo a dalka idinkaga jirto oo dalku dalkiina yahay uu dadkiina yahay oo aanu qofnaba jeclayn in ay dhibaato ay qabsato ama ay dhibaato ku timaado cidada saxarkeedana ha ahaatee aanad u dulqaadinayna haddii dalkaaga ay dhibaato ku dhacdo ama dadkaaga ay dhibaato ku dhacdo ayaan mataqaanaaye. Runtii aan jecelahay inaa dhammaantiinba usoo wada ducaysaan in ilaahay xilkaa uu ku asturo, usoo wada duceeyaan idin leeyahay. Laguma kala gurin dalka, laakiinse mataqaanaaye dee siyaasadunba mataqaanaaye lagu kala guuleystay, siyaasadana ka hagaya iyo ka dhinac fadhiya kuu tartamaya intaba innaga waa suukeen mid, laakiinse waxaynu inagu ka raacanaynaa waxa weeyaan danteenu waxay ku jirtaa iyo wax inoo qabanaya iyo wax inoo taraya iyo maatideena mataqaanaa cadaalad ku hagaya yaa mataqaanaa maatideena samaya yaa mataqaanaa dalkeenu wax inooga soo saaraya yaa beeraheenu inoo falaya yaa warshada inoo samaynaya yaa waddooyinka inoo samaynaya. Intaas ayaan mataqaanaa runtii u halgamayna, laakiin uma halgamayno heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel uma halgamayno. Runtii nin intu maal iska fadhiisto yacnii keligii iska shaqaysta ama heerkooda u shaqeeya ama keligii wax cunana anagu uma halgamayna, laakiin waxaan u halgamaynaa ee aan u cararaynaa ee aan u qaylinaynaa waxa weeyaan kii dalka dhigi lahaa ee soo saari lahaa, kii dalka si daacad ugu shaqayn lahaa. Runtii dalka mataqaanaaye waxa ku jira iyo macdanta ku jirta iyo waddo hadday noqoto iyo hadday caafimaad noqoto iyo hadday iskuul noqoto iyo hadday meelwalba noqoto, kii gelin lahaa tacabkeeda ee dadkan u shaqayn lahaa ee maatada soo saari lahaa ee abaarta iyo dhibaatada iyo saxiibbararka intaba kii ka saari lahaa ayaan u halgamaynaa anaga. Runtii kaas baan u cararaya anigu. Muusena gar iyo gardaraba ilaahay waa u qoray inuu kursiga ku fadhiisto, waayo haddaan ilaahay u qorinin kursiga kuma ku fadhiistee. Marka ama xataayeenen cadad hala yaado waa dhaxday ama hala yiraahdo mataqaanaaye dad ciyaala cadeeyey ama hala yaado musuqmaasuq baa dhacay, intaba ilaahay baa qoray, ilaahay baa qoray kursiga inuu Muuse ku fadhiisto maanta madaxweyne noqdana ilaahay baa qoray. Marka waxaanu leenahay wixii ilaahay qoray cidna kama tagi karto. Waxaanu leenahay hanaaya, waxaanu leenahay ilaahay mataqaanaaye garabkaaga ha galo. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, laakiinse fariinteedu mar walba waxay tahay ummadda heer Soomaalilan inaad mataqaanaaye si cadaalada aad ugu gorsheegtid inay ummadda kuu seenaato, inaad mataqaanaaye aad aanad heerheer u eegin. Xilmakaad qaadid ummadda oo dhan ayaad xilkooda qaaday, mas-uuliyadooda korka ku qaaday. Waxaa tiri ummadda heer Soomaalilan maxay tahay galbeed dega ilaa iyo kabeed degaba mas-uuliyadooda waa korka ku qaaday. Waxaa tiri aniga ayaa ka mas-uula oo mas-uuliyadooda korka ku qaaday. Waxaad ogaataa in ilaahay adiga kaala xisaabtamay ummadanina ay adiga kuhoos fadhido Muuse Biixi. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus weeyaan mas-uuliyaddaad qaaday.
marka mas-uuliyaddaad qaaday inaad maskaxdeedii yeelatid, inaad fikirkeedii yeelatid, inaad mataqaanay cadaaradeedii aad soortid, inaad dadkii wada sintid, inaad mataqaanay mar walba aad foojignaatid. Runtii dee nin xil qaaday ee dalbay ma eel la-aanaysid, oo mataqaanay mucaarid la-aanaysid, oo macay la-aanaysid, oo qof wax kaa sheega ma waayaysid, qof ku eedayo ma waayaysid, oo qof ku xumeeyo ma waayaysid. Bcaus adigaa yiri anaa mas-uuliyadiina wada qaadaya, isoo soo sharxu yiri madaxweynihiina waa noqonaya, adaa yiri maadaama aad mataqaanay madaxweynahoodii aad noqotayna, inaad intaba u dhabar adeegtid, ood intaba u dulqaadatid, ood intaba cadaalad ku sintid, ood intaba cadaalad ku wadid, oo aad ogaatid ummadaadu waxa ay ku nooshahay, ka faqiirka ah iyo mataqaanay saqiir iyo kabiir intuba waxa ay ku nool yihiin inaad ka warhaysid ood ogaatid, ayaa mataqaanay ama mas-uuliyadda ku saaran ay tahay mataqaanay madaxweyne. Marka in runtii hadalka waxbaan sii badinayo, dad fara badan maalin farxad baa lagu wada jiraa, oo mataqaanay ambaliyadaadi waa socota. Ana waan ku hambalyeynayaa, boqolkiiba boqol aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxa aan kaliya aan kusoo farayaana waxa ay tahay inaad cadaaradda ka shaqaysid, cadaaradda inaad ka shaqaysid, ummadaadu inay kuu sinaato, ummadaadu inay kuu sinaato, ka gees ka dega ilaa ka gees ka dega, inay kuu sinaato, inaad u aragtid ummadan inaad adigu ka wada mas-uul tahay, ilmahaad adigu dhashay ee guriga kuu jooga, iyo ka geeska Soomaaliland barga ugu dambeeya degan, inay adiga isku mid kuu noqdaan, oo aada ogaatid inay dadkani adiga ubadkaaga yihiin, oo aad adigu mas-uul ka tahay, inaad ogaatid muhiimadda waa intaa weyaan. Intaa haddaad garatidna, mataqaanay qabiil qabiil baa meesha ku fadhiya, qabiil baa haysta, iyo qabiil ku ya anaa waxba nooma sheegayso. Wax micno ay noo sameynaysa absolutely ma jirto, laakiin micnaha waxa noo sameynaya waxa weyaan ka daryeela maatida, ka maatida daryeela, ka maatida mataqaanay hoos u eega, ka maatida mataqaanay ay kasoo mahad sheegato ee korkooda ay ka muuqato, ka dalka shaqadu uu igmaday ee korkeeda ay ka muuqato, ayaa anaga waxno ah, kaasa anaga waxno ah, kaasaana anagu mataqaanay ama aanu u ducaynayna ama aanu odhanayna alleleh waa madaxweyne fiican. Maantay kow kuu tahay, laakiin kuguma degdegayna, maantay kow kuu tahay. Waan kugu soo ducaynaynaa, ducaan kugu soo dhaweynaynaa, waanuna kugu ducaynaynaa insha allah in ilaahay u xilka aad qaaday uu kuu fududeeyo. Inta dhibaatada wada ee mataqaanay durtaba dhibaatada wada ee le mataqaanay ama hala kaco ama waxaan la sameeyo, waxaan leeyahay hubka dhigta, hubka dhulka dhigta. Yacnii dagaal qofna waxba ma tarayo, cidna waxba ma tarayo. Colaadaadka ciise cid allaale cida wax taraya ma jirto. Colaad wiilunbaa ku dhimanaya ee wiil kuguma soo noolaanayo. Runtii colaadu waxay taraysaana ma jirto, nabadda wax ka macaani ma jirto inay nabad ku fadhino. Shilan cagana ha haysan, somalina haysan, oo adoo nabad ku fadhiya dalkaagi, nabad ku fadhiyo, biicad ku cabaya, waxay kaaga fiican tahay? Runtii ma jirto. Horumar ma yimaado, shaqa ma timaado, nabad ma timaado, nolole ma timaado haddii aanad nabad haysanin, baan leeyahay. Marka nabadda ilaaliyaan idin leeyahay, nabadda ilaaliya. Nin kursi ku fadhiisto xil qabtay iyo xil baan mataqaanay aanu u dagaalamaynaa, wax micno ah oo weyn oo innaga inoo sameynaysa busha ma jirto. Laakiin waxaan idin leeyahay oo idinku wargelinayaa in aad nabadiina wada ilaashataan, inaad gacmaha isqabsataan, inaad midowdaan, saasba horumar ku gaadhaysaan. Madaxweynihiinana haddaad doonaysaan inaad la xisaabtantaan oo aad damacdaan in aad tiraahdaan madaxweyne maxaad noo qabanaysaa, shicibow adinkay idinku xidhan tahay, adinkay idinku xidhan tahay sida ula xisaabtamaysaan iyo sida mataqaanay oo usoo jeedinaysaan madaxweynihiina, iyo sida ugu tilmaamaysaan meelahay u baahnaha in waddanka wax laga qabto, adinkay idinku xidhan tahay. Maaha inaad intaa fadhiisataan ku eegtaan oo daawataan oo tiraahdaan de muxuu wax nuugu qaban waaye, maaha adinkay idinku xidhan tahay. Adinku waxaa u baahantihiin soo diyaarsada, soo banaandhiga waxaasaan u baahanahay dhaha dhalinyara idinku is abaabula, waxaa u baahantihiin soo banaandhiga waxay waxaasaan u baahanahay dhaha dabeetana. De marka adinkii aad ficil samaysaan oo aad kacdaan oo adinku dalkiina wuxuu u baahanaa, halkana wuxuu uga baahanayo, xaggana wuxuu uga baahanayo, intaasoo dhalinyar baa isu urursato. Waxaan doonaynaa inaanu intaasoo beerood aanu beerano, inaanu warshad samaysano oo aanu wax soo kala soo baxno, wax soo saar kala soo baxno, inaanu mataqaanaye aanu aanu adinku haddaa balaan soo dhigataan dhalinyaray, haddaa adinku balaan soo dhigataan dalkiina balaan u samaysataan, balaanka aad dalkiina u samaysataan ayunbaa laydin hirgelinayaba ila tahay. Marka ugu horeysa adinku ha iska fadhiinina balaanka adinku samaystaa,
waxa u baahan tihiin aadanku soo qorta, aadanku soo tababarshaysta dalkeena, aadanka dhexdegan, aadanka jooga baahida inaan haysata, iyo waxa u baahan tihiin aadanka garanayo oo dalkii dhex jooga. Marka aadanku waxaan leeyahay marka ugu horeysa dadaal, dadaalka koowaad aadanka iskale, kalabaadna marka usoo dhan usoo bandhigtaan de madaxdiinni iyo madaxweynihiini iyo madaxdiinni marka usoo bandhigtaana tiradaan waxa adan dhalinyarnahay ayaanu u baahannahay inaanu qabanno. Haddii idinku gacansaydaan, idinku diidaan, idinku ma qabanaysaan ama idinkama caawinayno ama mataqaanaa waxba kama qaban karno, dembe markaa laga hadlaa ama mataqaanaa la cambaarayo ama la yiraahdo wuxuuna la qaban waayo haddaan dhalinyarnahay. Laakiin soo fadhi qabyaalad ka sheekee, maxay tahay muqaaxi ku uruur, heer hebel baanu heer hebel aanu hoos dhigaynaa, heer hebel baan heer hebel madaxa iskaga taagaya, heer hebel baa heer hebel waxaan ku sameynaya, taasi meelna inooga dhimayso way ila tahay. Marka in ka kora koruga kaca gobol walbooba dhalinyarta joogta adinku kaca, waxaa u baahantihiin qabsada dowladda usoo bannaan dhiga. Hadda doonta social media habla soo fadhiisto, soo dhiga waxtarada waxaasaan dooneynaa inaanu samaysano warshadda caynka iyo caynka iyo caynkaasaan dooneynaa inaanu mataqaanaay aanu dee nolo sameeyo oo aanu wax soo saar kala soo baxno. Beerahaasaan dooneynaa inaanu beerano oo waxnaga kala qabto. Adinku dee soo bandhiga, waxa u baahnaydeen adinku soo bandhiga. Markaa soo bandhigtaan, dabeetana dowladdu waxay idin kala qabanaysay. Hadday idinku diidana waa la wada joogi, haddii ay mataqaanee markaa ay waxay idin kala qabanaysaana dee waa la wada arki runtii. Markaa congratulation baan idin leeyahay. Dad fara badan oo social media ku jira oo aanu halkan mataqaanaay, aanu halkan iska kala wada soconay, aanu halkan iska naqaanay, waxaan idin leeyahay cafi iyo saamax. Wax xumaanihi oo mataqaanaa laysku canfiyo ma ay jirin xumaan, iskumaynaan haysanin, dayn iskuma aynan lahaynin, laakiin se fikirkayga iyo fikirkiina ayunbaa kala duwanaa. Ana waxbaan aaminsanaa, adinkuna waxbaa aaminsanaydeen maadaama aysa ahayd. Haddana xumaani meesha ma taallo. The end of the day, labada qof unbaa guuleysanaya, kii guuleysto unbay guusha raacaysa, kaasaan loo hambalyanaya la daba fadhiisanaya. Laakiin sacayda faraha badan leh, xumaanta faraha badan leh, weji gabaxa faraha badan leh, diirkan layska siibaayo, it's not good at all, wax fiican maaha. Waxaan leeyahay ka bartaa mar hadday kusoo marto mar labaadka inaad ilbaxdid oo wax ka baratid ayaa qurux badan tahay runtii. Qof hadda dhaliilaysid, dhaliishu waa dhaliil maaha cay. Dadka qaar ba waxu haystaan qofka hadda dhaliishid oo tiraadid mataqaanaay waa caynkan iyo caynkan, dhaliil bay haystaan, waxuu haystaan cay, bu haystaan cay maaha, waa dhaliil. Laakiinse caydu waa cayda aada qofka personal attack aada ku samaynaysad qofka caysi, yacni ama aada gabadh ku leedahay waa caynkan, waa sidan aada iyada ataagaysa, ama aada nin ataagaysad ku leedahay sidan baatasantahay, personal attack aada ku samaynaysad, taa weeyaan caydu taa weeyaan. Laakiin ceeb weeyaan waxyaabahaas oo kale. Dhaliil hadda soo dhigaysid ood caawiyo berib cid dhaliilaysid aada leedahay waa caynkan iyo caynkan, waa dhaliil. Dhaliil ceeb maaha, waayo inagaaba u samaysan inaynu isdhaliilno. Haddii aanaynu isdhaliilin, waxay isu sheegan waxba inooma hagaagaya, waxba inoo saxmayaan. Mas-uulkaaga haddaanad dhaliilin oo aanad ku oranin waxaas inuu saxeyahay, waxaa inuu sameeyahay, dee isma saxayo, waxba inooma hagaagayaan. Marka dhaliisha iyo cayda aynu kala baranno marka ugu horeysa. Marka hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin, bahalin badan hambalyaan idin leeyahay. Somaliland idil oo mar walba ay joogto hambalyaan leeyahay, ummadda soomaaliyeed oo dhanna hambalyaan leeyahay. Maxay tahay dhawaan idin wada hambalyeynayaa, Muuse Bixi Cabdi waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa xilka aad qabatay ha kugu asturo. Saylicina waan hambalyeynayaa, mudane Saylicina waan hambalyeynayaa runtii. Dee dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Wariyaa meesha maanta wax xumaan iyo wax caayi meesha ma taallo. Waxaas way iska soo dhammaadeen. Sheekadaas waa dhammaatay, caayi waa dhammaatay, xumaan waa dhammaatay, sirxriix waa dhammaaday. Waxaa laga hadlayaa meesha mooyaalaan waa hambali unbaa laga hadlayaa. Markaa dadkiina xanuunsanaya dawooyinka qaata, dawooyinkiina weynan dhammaatay khalaas. Intii aad dadka gurdaraacinayseen, aad dadka dhex yaacayseen, aad dadka caayiseen, way dhammaatay khalaas, finish weeyaan, ababadiina way soo xidhmeen. Waxaas way iska soo dhammaatay. Ciro, insha allah ciro waxa weeyaan waa geesi,
الرعاة دي عاد متقانة وقدم بي وقدم بين شري الرعاة متقانة وقف مسؤول وقف تجن قريب بنور تشيني الرعاة خير عادي عاد فربنا بنور تشيني إن شاء الله همبلي أي مدن يا مدن عرة همبلي أي مدن يا ولبه همبلي يد أقوين أي مدن يا واي ما دام ودد كيسي يدد كيسي ومتقانة وتراي ويري أنا قدر كي يدد كي إن أو غي دي كدات مدوني أو هالكا كبحي رنتي همبلي أي مدن يا بقول كي بقول همبلي أي مدن يا وانو همبلي يعني عرة مرور بيا مرور بيا مرور بن عرة أنا جوا لابتي دي كتير ما تقعناي واقفا عادي أدو آمن سنة هاي وحن ليها نولو إن بدن إلهي عافي ما تحكو سيان ليها هاي رنتي عادي أدبن وهم بريانيا ها ولا الله قبيرة دي واحد انت تبكو شاقو واحد انت عمرو قدام بي محيطي اسك عافي ماد أدو قدوين كاق اسك قاد اسك عافي ماد يقار بحنو سنية تتك قار بحنو سنية ساقو ساقيو قبيلة بو أدقي متقعناي ساقو ساقي قبيل أبو دوني إنو متقعناي و قبيل كلا كسي شاكيو سو مالي وحن كغياب وحنو سنيا إله بيقوق وحنو سنيا قبيل باد كل راعدي قبيل باعن كيان قبيل هين ماذا عيد يتمح كلا شي قفل بقبيل بيه هين أما قبيل كل راع أما أركتي كل راع أما وحد انت كل راع It is not none of that is not your business بكها إنك داي حنون كم فراع بدن لي ودان رنتي ولا الواد ما هتنتهي ولا الواد ما هتنتهي عادي أبد ما هتنتهي إيه هم بليان لناي بقول كيو بقولون هم بليان يا مدحوينا هس نسومال لانو ون هم بليان يا إيه وان إذا سلام يا دمانتي بعادي أبد إذا سلام يا إلهي هدوي أيها دودي بكرة ماتي دوود دو واحد هاد مكرنا سا دوود دو واحد هاد انت ضدكو اسعايان انت ضدكو اسدحيا عيان انت ضدكو اسريحيان انت ضدكو حمانت اسكو ودان اركان لبا قفو متقانا حتى ضدكو اسمع عيان لغا يابا ان اسدليليان اي دوود دو هاد ان دحرا عيان وضدك عيان اي كدح فايديستان هبين كي سفي عم بوسي حنيان هبين كي توانقف ويران الا توانقف هبين كي سو عيان سفي عم بوسي حنيان ويلديان يعني هبين كي وحبا عاي ويان لافا قدرته ويكو كعسان تايم همبلية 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 أدبن وهمبليني ولا المعين وهمبليني يا مصبيح وهمبليني يا عروة وهمبليني يا فيصل على الورابة وهمبليني يا دمان تود بون وهمبليني يا رنتي همبليان ليه دمان تود با وحن إذن ليه قام هاي سقب صدا إن وذا إلى الشدا قرنكينا وذا إلى الشدا نبدينا وذا إلى الشدا صفية تسمى أدبن كو سلام يا حبيبتي إلهي نهوفو ذي مدحوينها إن مصبيح عبد إلهي هوفو ذي حلكا أو قبطي عاو عبد الكريم عبد الكريم عاو هو قول يقب النمو هو قول يقب النمو قوبي واتي يسو هنيس سوما يا قوبي واتي يسو هنيس يسو هنبلي يسو سوما دي هنبلي انو لين عاو مصبحي هنبلي انو لين لكي وحنو لين هاي ايه ومتادا سن سقير يكبير بو ومتادا حكو سنة تن لين هاي وعدالت كدق كنتين ذكرنا ما حسنت ولا الأدب ما حسنت وما حسنت هاي أدب ما حسنت هاي وكدين كان لا يماني تكل مية لبلاوي عن سيرينين سواق بس مستفى أدنا هاو قص قص لي يا ولي ولا عرضي كم بينا نيجي عرضي ودني ولي كم بينا السلام عليكم يا ولا على هاد بكون سلام يا خاتون. بكون سلام. أتكم هاد هاي. هم بليه ده واتكم هاد سنت هاي. واحد دوني يا هنا نلقن نكوش يا قول على. إن بدن بين كهدين كتشيني. إن بدن بين محي هاي توي كهدين بسبيو. ما أنت بسبيو دي وايد ما دين.
calanka Soomaaliland baynu sidanaa, qaranka Soomaaliland baynu sidanaa. Aad iyo aad baan kuu hambalyeynayaa anigana sida wacan geesinimada leh ee aad u hambalyeysay guushii Soomaaliland. Soomaaliland bay u soo hoyatay in doorasho wacan oo caalamka soo jiidatay ay noo dhacday. Waxaan kaloo qirayaa wax kasta oo khaladaada oo dhacayna in maxay ahayd aynu insha allah sixi doono. Waa guul weeyaan. Waxaan kaloo farxaddaasoo kale u dirayaa asxaabtii kale ee xisbiga xisbi qaranka badannahay, aniga iyo asxaabtayda baa halkan yarada baaldegeyna. Marka reer wadani waad nagu wada salaamaysaa, aad iyo aad baan ugu salaamaynaa. Ma horta ka qoon yara oo walaalada iyo reer wadani cid bayd kala joogtaa Mustafa walaal? Waan soo invite gareyni laakiin nooma yimid. Waan jeclaan inay wallaahi waxaan jeclaa inaan halkan kelmad soo jeediyo guddoomiyaha xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro. aada baan u himbaleynayaa. Waa guddoomiye geesiya runtii si wacan buu usoo kambeyn gareeyey. Tabashooyinkii uu soo jeediyeyna waa qaar loo baahan yahay runtii dib loogu noqdo. Anigu reer wadani oo dhan waan salaamayaa, cafis iyo saamaxna weydiisanayaa. Hadallo badan, waxyaabo badan baa iga tegey, laakiin waa walaaladay. Waxaan jeclaa inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu Soomaaliland u dadaallo in xisbiga wadani soo noqdo oo mar kale tartamo oo uu guulaysto. Ayaan jeclahay. Marka aad baan kuu salaamayaa. Aad baan Mustafa kuu salaamayaa, igu salaan inta kula joogta iyo Hargeysa iyo mas-uuliyiinta oo dhan igu salaan. Waxaad iga gaarsiisaa inaan hambalyo kaliya laaba aan usoo dirayo dewaadqaana haddii la kala guuleysto in laysu hubeeyo weeyaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo ilaahay haydin ku asbiro, yacni xika aqaadeen ummaduna haydin sinaato. Waan leeyahay saa ummadda haydin ku sinaato, ummadda ha kala qaadqaadin ina haydin sinaato. Inshaallah waxa weeyaan maya walaalo, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Maxay ahaytay si wacan baad maxayti aad uga hadashay doorashadii. Doorashadani yacniga xisbi keliya ama saddex xisbi may ahayn, doorasho Soomaaliland bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkii uu wadani doonayay in kulmiyana keeno, annaguna aan keeno. Dad badan baa siyaasadda ku wada jira oo runtii aan xisbiyada ay ka tirsan yihiin wax walba ku raacsanayn. Dad baa jecel in xisbi kale oo siyaasad kale la helo. Insha allah waxaan rajaynaynaa hogaamiyaha maanta aan anagu u codaynay ama aan u kambeyn garaynay inaanu ku bushkarayno wanaagga Soomaaliland, horumarka Soomaaliland. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaadaba. Waan ogahay xilliyo adag baynu soo marnay, laakiin maanta waynu ka gudbaynaa. Soomaaliland baynu awgeed uga gudbaynaa. Inta runtii baduulka ka gudubtay ina waxaa leeyahay shaydaanka iska naara, caalam kale uma baahnin. Keena ina deeqa maanta Muuse inoo wada madaxweyne ah, ciddii maxay ahaytay wax ka tabanaysana Muuse annagaa runtii ku ilaalinayna, idinkaa nagula ilaalinaya, ha ka warwarina. Talada waynu wada leenahay, go-aanku waa meel, laakiin talada waynu wada leenahay, Soomaaliland waynu wada leenahay. Insha allah walaalo Mustafa, aad baad u mahadsan tahay, aadna waan kuu salaamaya. Cafiya saamax dee mataqaanaa kambeynkii intiina soo kala dhex martayna, cafiya saamax waan ku leeyahay. Marka hambalyo Mustafa wuxuu ahaa kambeynnadii ugu waaweynaa u kambeyn garin jiray kolmiye oo aan mataqaanaa runtii qof aan aad mataqaanaa isku dhownahan u yahay, aad isku naqaanana u yahay, ahdana aan mataqaanaa isla kambeyn garan jirnay oo isna uu kulmiye ahaa ana aan wadani ahaa. Haddana dee dadku meel makale tegayaano kolley ama isaga guuleysan lahaa ama anaa guuleysan lahaa. Gobonimaduna waxay ku jirtaa qofku hadduu mataqaanaa uu kaa guuleysto inaad mataqaanaa u hambaliyeysid, hadda anaanu ku guuleysanay inuu isagu i hambaliyeeyo, wixiina halkii lagu ilaawo bikaas wuxuu waxay iska ahayd shaqo unbay iska ahayd iyo mataqaanaa tartan lagu jira iska ahayd. Tartankii maadaama uu soo gabagabo soo dhammaadayna insha allah
waxaan rajaynayaa in mataqaana wax walba ay sidoodii ku noqonayaan oo meel la wada jeesanayo oo jaho la wada jeesanayo insha allah. Marka هيا أحمد وقت ساقة بنية ولا وقت ساقة بنية بحي هم بلي هل كان كدر يا فرح سنبو ساقة بنية السلام عليكم هل ورحمة كان الله وبركاته. كنتم أقصى سلام ولا لو ولاد بنكو سلام يونك سود ويني حاجة شوكتها ولا أنا صدق كلام أقول سلام يا حالة هذا جوران أرد عا ودات كلها ما هو كلام بحين جون يجب جوب تاعت كجر تاعي جون تنو أكو أكو سوا عاية ما قرأت لكن ولا لا كنتم ولا فرو سعى كل عين عذر كل كامبين كودا وما ماضي وأنا لك كلام بحين عذر كودي صح لكن صح كو أكو سوا عاية إن هذا هاد جيسنين هم يقعدون وكسر مين يا واد دل شرا معها دو مركا دامك هو ما قرأت حسبي كل مية ولا جول بالله هاي لا يا باين يقولي ما تقناي أما أي عرضي كسي شرتو أما يسيب علي سيهين أما أي ما تقناي سيافو فربضن بنو قاعدن كرنا لكن سيمر وبقفك بلايدن كاتشانس بالسيا إن يقل لفتقو دو وحن الله إن عايد وحفي عن ما وحبون ما إن ما تقناي قمني مثلا واحد كنت شرطة لا وضقف هذي ترتاح كل قف بقول يسأل لها سمعها ها ولا لا ها ولا لا ما يقول مركا بني مدو وحن يا كنت تا عرنا وقولي ما أنت قعنتي سو سومال لا كنت بعدي رونت مرك الله جاهد له هدي ونا صح أقبلين كل أشياء بدهم ويقول إلى هايين بربر بدنا ودي ها علىها لكن شرفته وارو كراعي وانكو هم بليننا قدوم يعر وحن لنا يهرو سعو كل وقت جوا بدني هاي دورشة دنبنا كل إن شاء الله وتعنا دونا مصبي حين مد بان لقولات تلين دونا إن شاء الله وتعالى كو عدي يكو آنو عدين با in uu Soomaaliland صح madaxweyne maanta ka yahay oo maalintii koobaad tahay waxbana ku degdegi mayna waynu sugaynaa waxa uu qabto insha Allahu إن شاء tacaala الله waxaan leeyahay reer wadani ha la iscafino cidii wax kala gaadhay ha la iscafiyo dadka caloosha wax ku haya kaambeynka u dhamaaday Soomaaliland dirmiidan baynu wada nahay kaltuunna faraha laga qaadan leh haddii kale kaltuun faraha laga qaadan leh waa gabadh qaaliya walaal xor baa tahay ciddaa doonta taageeri karta laakiin dad baalka qoraalka ka arkayay cadiifad wada oo qabiil kugu eryaya adana naag garan baa tahay waan kugu taageerayaa inaad er dalkaaga intaad jeceshahay anaguna in leeg baan dalkayga jecelnahay waana ku salaamayaa adiga inta ku jirta reer wadaniyo dhan igu salaanaad er yaree kulmiyeynta meesha ku jirta oo ku salaam aad baan idiin salaamayaa guri guri saluut kaltun saluut waa mahadsantay walaal waa mahadsantay thank you ay oo هاي يمكن سوق بني هذا واحد سوق بني يمكن أحمد قفكي قفكي ذوني إنه مثلا نايان عن سوق بتو ولا الوقت سوق بني معاوي معاوي دير الوقت سوق بني ولا الله وحكاية رهوري أحمد ميا وقصة قبنية ولا لا إن كم بكره ريك بعد وقصة قبنية إن شاء الله عليكم. السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا في واكو سلامي. ولا لا عاد بنكون سلام يا عاد نكون سدويني حقيقة لا سهل سوى ولا لا عادي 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 عاد ودك شو بيسلانك على سهلي ولا القالي همبليا لا يا همبليا سومالي لان اجرتها نجوكتان لا يا مقرات آمين ولا لا آمين آد يا آد بدو ما هتنتهى ولا لا أنا آد بنكو سلام يا آد جي يسوي سلام بينك استود مدير مدونة غير كشاي عندنا حمرها لكن صح كم يمسن مسج كدري تدي هم بدير هم بدير دري سير سو مال لنا ما تود با إن أي كا قبل ولا لا thank you for much من كل هاي آد دعانا وسو راعي إن إلهي إن إلهي كواستورو إن شاء الله إن شاء الله هذا قلنا هالجن كا جماعة هذا كود وحواء ما شاء الله وحن كلامها وجوج المقرات وما سنتي ولا بقول كيو بقول ما سنتي thank you I'm بالي I'm بالي السلام عليكم I'm بالي ولا thank you very much وما سنتي أي ولا شيء أي
Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aad baan ku salaamay, waana ku soo dhaweynaya. Kaltuwa ku salaamay. Muawiye, Muawiye Dirir Balbida, magacaaga. Walaal waa saad u sheegtay weeye, waddanka Mareykanka waana joogaa gaar ahaan magaalada State of Washington State baan joogaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya ee meesha joogtaba waxaan idin salaamayaa meel kasta iga daawanayaanba. Assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waana guulda alxamdulillah guushuna maaragtay qof walaalkaada yahuudba maanta waxaa arkaysaa qof soomaaliya taageeraya qof garoon kale ka ciyaaraya ama kubad ciyaaraya ama maysis la dhaho ama ronaldo la dhaho wuxuu taageerayaan ciyaar wanaagiisa iyo wuxuu ku taageerayaa iyo waxa uu isagu ka aaminaya maaha wax qof kale wuxuu ka aaminay inuu taageerayo marka anigu horta wadari baan ahaa anoon horta somaliland darba oo somaliland dulka somaliland dar waxa badan aaminsan tahay anigu lama aaminsano ay ka mid tahay in la go-ood soomaali kala go-do balse ni somaliland dar baan ahay anoo saas ay tahay ni somaliland dar aaminsan haddana ninka la yaaba ciidan taageersanaa absolutely wax ilaa haddadaana waa taageersanaa taageeradeedi maaha macnaheedu inaan uu dhintay hadda cirra weligu nool weli waa taageersanaa ma garata warun laakiin waa hambalyo maadaama oo laba nin markay tirtaa nin unbaa tokale meesha marka kursi buu laba ma qaysaa hal nin unbaa fadhiisanaya ama xoogaa ku fadhiisato ama xiniyi u leeda ku fadhiisato ama maaragtaa ku fadhiisto dadnimo ay soomaali uga talaasito isaga hadda waan hagaajin doonaa waan hagaajin doonaa walaal waxay ku leeyihiin kamarada madooba lagu leeyahay waxba ma aragno waxba lama arkay ku leeyihiin waa xaggaagaan u malaynaya anigu waan ku arkaa haddeer bay saa kaa noqonaysa I don't know wallahi am buu anis arkay caadi ma isku arkay haddana ma garanay wallahi kamaradii madow wuxuu ma aragnay kulli waa mugdi bal gacanta saa ugu dulfa laga yaabo mar inay yar iska waxaysantee marka muhiimaddu waxay tahay hadda ma arkaan anigu si fiican anigu waan ku arkay awal buu ku arkay marka muhiimaddu waxay tahay kaltuunay muhiimaddu waa hadalka in la maqlay alxamdulillah anigu nin waxaan ahay reer khaatuma ah waxaana filayay hadda inay somaliland awoodna sii yeelan siin raacaso laakiin maadaama nin unbaan hawada umarinaya ninka la yidhaahdo maadaama muuse biixi ku guuleystay si kastaba u guuleystay uu maanta kursiga fadhiyo wixii waxaan leeyahay dee marka la kaftamayo iyo horta dhabtu meel soomaali waxay tahay doqoni meel lagu kaftamayo inuu kala tegaya moodaa hal yacni marka doorasho loo ordayay la tartamayo rag nin waliba xiniyiisu waa iska celin baa ku jirta nin waliba difaac ku jiraa nin waliba waana xaq sharcigu suu dhigayo nin waliba isdifaaca weeye waarun ama mujaahid ha sheego ama samada inuu kasoo dhacay ha sheegto nin waliba wuxuu yahay uu buu yahay ninna shaarka ka siin mayso maantan cirre magaci lagama bedelin lama odhan magac kale dhahaa oo mujaahid lama bixin baalkiina maanta mujaahidnimadii laga siibay lama dhihin mujaahidnimada laga bedelay nin waliba wuxuu yahay buu yahay laakiin xaqiiqadu waxay tahay nin walba aqoontiisa inaan kusoo dhaweynay nin walbana suu yahay ama u tirtamay inaan kusoo dhaweyna marka taasaan anigu ma kala aqoon labadoodana xitaa qabiiladooda ma kala aqoon reality haddii la doonayo laakiin nin walba markuu halkaa isagoo hadlaya oo hadalkiisa wuxuu ka nabdiisa iisoo bandhigay waxaan taageeray ninka la yidhaahdo wadani ama ninka la cirro waxaana ku taageeray si professional ama u hadlayay inuusan dhiig sokeeyo ku faanayn ama wax ku raadsanay ilaama haduudan kasoo qayb qaato haduudan mujaahid ka ahaado laakiin nin maanta mujaahidnimo mujaahidnimo ku faanayo oo wax jajabada hore waan la socdaa waa screenka waxaggaaga almaanya soomaali waxay ku maamaadaa aabahayba geel laanaa dameer laba dhaanta marka waxaasaan ahaan jiray war hadda maxaa tahay baa ka fiican xaal hadda tahay muhiimaddana waxay tahay soomaalina horta guul mar walbana mid unbaa heli lahaa labadooda xitaa saddexdooda markii ole saddexdooda intaan cirra gadaal buu kasoo baa cirra gadaal baa ka bartay markii hore waxaan taageersanaa ninka la ucud ama ninka la wadani sawir maqaaxidaan fadhiyaa marka maqaaxida hadda soomaalia dhan baa fadhida ruqooyi baa u fadan ruqooyi baa mala maqaaxida intaa waa laiska kaftamayaa ragu laakiin imi ku kala tegaya maa halkii waa laiska fadhiyaa meesha waa laiska kaftamayaa marna midaa lagu sii jiidaya haddana madaxwaxaala doorashadii somaliland amaba hashii xafladi baa maluwaa ka dhacasaa waan lagula tegaya waxaan laguma kala tegayo marka muhiimadda waxay tahay guul dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kaliso ay joogto markuu mid walaalka ay guuleysto guul badan la gaadheen maaha keliya inuu kani markuu helo ka kale maaragtay inaad ku riixdid wixiina waa laga soo gudbay marka inshaallah waxaagobanimo halkaa ka wad adiguna sharafta waan ku arkaa markii horen wadani baa haysaan kaaga arkay dhowr sheelbaan fiidiyooda daawaday laakiin wadaninimadii maaha inaad ka baxday wadaninimadii weli wadani miyaa tahay marka wadani weli waan ahay cabdiraxmaan waan ay tanay boqolkiiba boqol waana ku hambalyeynayaa sida quruxda badan leh uu yeelay
marka wax dhibba ma aha laakiin halyeey inuu yahay oo professional yahay oo qaabka ugu tartamay qaab dad soo jiidashada ay tahay baan ogaaday kana maqraati tahay nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay laga laysaga maqraati faro dadka oo ay ummadu dhahan qofkaas khayr ku tuumaan khayrku waxdaa ka jira waana loo dhabaynayo khayrku jira marka ciro dad dadka isku soo jiidaya oo maanta xitaa hadda ka warba casaamad inuu calayhi salaatu wasalaam laga hambaliyay waaka sheekada la booyaaceen lukaso lugu diinta kama bixin ma walaan maartay yani waa khalad baan ugu hambariyay mu dheer wuxuu yiri war jeegantana la wareegaysan meelaha kala ugu dheega meelaha xil ku jira laga raadiyo iyagii baa dadka waxaan shalo kala aragnay xaqii baa dilaa shalo hore Soomaaliya hanno waa tii laan Soomaaliya hanno waa tii ku dhawaaqayn waan aragay kuwi la dagaalamay lahaa muxuu saa u dhahay marka hadal uu ka iman karaa gafna uu kaaga iman khalkan uu kaaga iman karaa waxaan leeyahay yaa la isku gafin yaa la saaf laga adeyn dowladna saaha loo wada Soomaalina meel kasta ay joogto dad walaal sidaan magaxda wada fadhinaa naga dhaba waxa weeye aanu ka naqaano Hargeysa markay joognaa sidii qaabka Hargeysa diinteena way rafaalaysa diinta Islaamka waxa ay ku leedahay dal Islaam marka tii dalka Islaamka ay tagtay u baad marka ku ah madax ka taliya ku madax ma aha inuu kii oo wada dhashay xagga aad kaga timid aad jeer ku soo qaadanaysa ma aha maanta hadda jeerku kuma wada wax leeyahay Soomaaliland Soomaali baan halkaan aanu joognaa Soomaali waxa ku cunaa magaxda hadda aan fadhiyo ee hadda aan joogo waxaan cunayaa waxaan ugu imid Soomaalinimo waan gaalo meelaha wax waan ka cuni karay magaxi gaalo waan nahay waan maartay way jirtaa laakiin magaxdan wax ka cunayo meesha aan joogo Soomaali baan isku soo aadin Soomaali baan isku soo urursan ma aha inaan isku soo urursan Soomaaliland dirnimo ma aha tiiga soo baxaan saas lacagteeda aan ula baxaa oo uga cunaa marka muhiimad waxay tahay sharaftaanu ka raacno sharaftaanu waxba ka miibsan waana in taageerana dhamaan inta wanaaga jecel waa taageeraya daas maar cirahaada musabbixiyahaada ama la falas ama la filqahaada daas maar anigu qof wanaag wada waan garab taagan waxa weeye dadka dagaalka iyo waxa buulaya wax xumaynta wadana waxaan leeyahay war dagaal nin baa xubinteen kuma dhasho haddii xumaan joogto weydo cabti joogso weydo amarbay aad la qorantaa yani qofka hadii xumaan laga raadiyo reality waxaan aaminsanahay musabbixi iyo baahalkii dagaalka iyo waxaan wadaan inuu cirro guulaysto laanaa dadka la socda ee la mabda'a anuu kamid ahay ee aan la dhalan dhasho ku taageerayn iyo dadka dhalashada ku taageeray inta aan dhalashada ku taageerayn ka badan marka waxaan leeyahay insha Allah dhamaan Soomaaliland iyo Soomaaliya dhamaan guul aadna walaal salaam iyo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh wa maatantay walaal thank you very much aad wad maatantay